sifaha uu ku yimid in argabaygan waa iska taqaana waa iba furka waxa weeye baa laga hada waxa weeye ma garanaysa araarta waxa weeye ma garanaysa galeyn weey gabaygan anaale waxaanu koobsanayaa taariikh waxa weeye horeyso iyo dambeysa wixii waxa weeye geeskan aan lagu kulahaa way fahamtay waan malaynay way haddii gabaygu aaya iyo lahaa erey la muuneeyo awow iyo haddii aabba iyo odayga la raaco halkii laga askumeeyo baan ahay iyo udubadiisi iyo alifla iyo baydgaabyada inta heebsaday afaraan ilaaq lagu ogeyn balaan ishaareeyo asaraarka sooyaalka iyo alalagta beenta nin aradan ayaa lagu yaqaan inuu aloosaayo aniguna run aan eex lahayn baan adimayaay bal eegay hadduun baan u galay ila xirkiisii warasmigii dalkeenna iyo mar hore ama ayaantiinan ilaa xaawo iyo aadan iyo aakhiru sabanka arrimuhu markay tala tagto iyo amarku taaglaynta amiir iyo hoggaan iyo waxgarad isima maamuus le ilaahay kuwuu doortay iyo waxa ugaas jooga rag adduunku daba joogo oo aalad iyo muuqleh guuleed suldaankii arladan ee bowda siiyey xarsigii ismaaciil mire iyo uumiyuhu sheegay arbow diiriye iyo nuur ammaan saw annaga ma dhinacii la eegaba raggu waa iga dambeeyey warsow ubadku daawado dhalay iyo inas ciidma afantariga gaalada markuu ooda soo jabiyey eegii cismaaniga fadhiyey ooga iyo xeebba halkan wuxuu kaga warramayaa waa boqortooyadii waxa weye sharma arke saalaxaale afantariga gaalada markuu ooda soo jabiyey eegii cismaaniga fadhiyey ooga iyo xeebba dadka qaar addoomay noqdeen waana la ogaayay xulkii amarka loo daba fadhiyey ana iyo weerba af siyaasadeed iyo xidhiid aragti dheeraada af siyaasadeed iyo xidhiid aragti dheeraada awdal iyo intaasayla iyo adari loo gaaro afartida geeso tog dheer iyo ilii saaxil idilaa hargeysa iyo sanaag maba laascaano ingiriis kuwuu daba fadhiyeyso annaga ma egere iyo rashiid iyo intii amarka dhiibaysay sharmaarti adduunyadu taqiin soo annaga ma dhinacii la eegaba rag waa iga dambeeyaay warsu ubadku daa-u dhalay iyonas ciidma ismaandhaafadii uu dhaco oo eedi soo korodha iilka iyo annagu way ismaqaan ololka maadhiina dadka qaar idaa lagu salliday kuna ag meeraane ana dhogor idiin baan dhaqday iyo sidigta eeraan agagaarka hawd iyo intii bari ku soo cuntay irmaankiiyo horweynkiiyo markuu aashi socon waayo waxaa lagu aroorshaa tog dheer adhaxda jiiraale waxaan soo uruurshaba markaan oosi soo geliyey ma aqbalin ismiid maalintaan wadanay eeraan ma aqbalin ismiid maalintaan ayra soo hore sidii inan gumeed uma dhaqmiyo anigu laangaaba ilmaadyar milyuun dhaafay baan oodu wadaagnahay askar iyo xayeesh iyo magiyo aliflayaashaasaa tooraha ayaan beegsaday aabigan qaba waayahay halkanna waxa weeye aan ku xusaya gaalashii ingiriiska waxa weeye saraakiishiisa aan laayay alamaankii feeroola miray oyday gaalada iyo arangii raggii ilka dhigaysa oo annaga maaha faacuul aadankii noo kacay iyo aarkii dhega weyne dhinacii la eegada rag waa iga dambeeyaay warsow ubadku daa-u dhaliyo inas ciidma aabtii gumaysiga haddii ayar laga doogay uqbaad iyo nag roobla la fulay aadanaha awra calankii idu adnaa murtidii lagu ishaareeyey ammaantiisa anigaa corshiyey ereygii fiicnaaya ina aadan iyo ina qarshaa weli la eegaaye lagu adadi uwixii kaciyo udubadeenni iyo dalka waxa abwaan dhexda ka tegiso annaga ma aqoon laga war waxaa sheeganayaa uu gabaygana sheeganayaa aqoon siyaasad abwaano iyo sandalad iyo halgamaa intii geygan soo martay wixii garxajsahaa aqoon lagama maarmay haddii loo abtirinaayo islaamka iyo kufrigu waa ogyahay waanan aragnaay aabihii tacliinta iyo raggii udubada u taagay ee idilka soomaali horkacaysa annaga ma maxamuud axmed cali ibtiladu markii ay dhacday beledu eedaantay kacaankii iradhaysnaa markuu dunida aafiyey soomaali iyo isaaq maalintii uunku kala sheegtay altalariga iyo laandheerihii uura soo kiciyey ay iyo magaaliyo bannaan inamadii jiray ayax nagu masaal ina siyaad eexna muutabine wixii danab ogkoday iyo ninkii ooda soo jabiyey ee aayaheedii u hadhay soo annaga maha koodbuur markuu oofta jaray unu gagaashaaman waa lama ilaawaan intuu dheeriyey aadamiga ah ina miro iyo koosaar lixle iyo aramidii jaamac laga aabuurkii faqashnin kale uma adkaysteene cabdigii ilaahay u diray oo cabdiraxmaan tuure saw annaga maaha waaya codkii mooga arartii gadla iyo alalagtii qaasin uumiyahan waa raggii hadalka baray saw annaga maaha dhinacii la eegaba rag waa iga dambeeyaay warsow udubku daa-ooda dhalay iyo inas ciidma
isbahaysi mooye waxay wuxuu yidhi isbahaysi mooye raggan qolo itaala gaarin shooladaha raggan lagu bartaa sow annaga maaha. Haddaba balgabay waxa weeyaan sidaasoo kale ah oo taariikhaysan waxa weeye magaranaysaan gabaygii golkaas ku eegi waa gabaygii koowaad ahna araar iyo waxa weeye wixii baanis iyo wixii waxa weeyaan magaranaysa haldoore garhajis koobsanaya waayahay waayahay. Hadda fiiri gabayga hadda waa xisaabinayay marka ugu yaraado 5 daqiiqo iyo 2 sekond bay noqday, marka ma duushaayo adiguna bal siidaa. Waxay ku fiican yihiin waayahay waayahay ka fogow inaadir ka fogow horta niyahow dee qofku ma garanaysa sabab u dhihi karo maaragtay awowgii baan anigu ka fiicanahay taa marka bedelkeeda anigu dee wax walba oo maanta aan sheeganayo awowgii baa laga rabaa inuu sheegato aniga maanta sabab aan gabay boqolaalan gabay baan leeyahay laakiin ma dhaafsiin karo meeshii awowyaasha ay dhigeen dadkuna waxay jecel yihiin dee dhacdada ninkii joogay kaasaa run qof wada soo aniga maaha waa dhihi karaa isagana ha dhowtoola saasoo kale sharaxaada waa la ogol yahay oo ogaa garta way ku dhex jiri gabayada in lakala garwaaqsado walaalkeen gabay 5 daqiiqo soconaya soo aniga maahan waxaa ku jiray xitaa marka laga hadlayo baaritaanka gabaygii 1 milyan oo gabay lagu jawaabay wuxuu ahaa kelmadda hadda gabaygan ku jirtay ee ahayd markaan wadanay eeraan xilliga laga hadlayey maxamed cali beenadey nin arkaa ajaad maalintan wadanay eeraan waa gabaygii ka bilaabmay baanduulanimo reer saa waa abtiriyaana ilmadiin ma fiicna tolkii misku wada oogay 3 aadan iyo nuur ayuub idinka magu dhiibay baanduulihii maxamed goob waxa ma u saaray maguuri bacla tusaalayaal noocaas isaguna uu soo qaadan karaa marka walaalkay hadduu hadda u baahan yahay inuu yidhaahdo markaan wadanay eeraan dee awowa anaga yidhi nin arkaa ajaad maalintan wadanay eeraan sidaa darteed aniga waxa igu ballanaa ku cusub inaan idiin tirin doono oo idin odhanayna halkan ku soo dhoodhoobay sidaa darteed waxaan sii daanayaa gabay waxaa weyaan awowyaal ah ama rag nagu horreeyey ama haddaaban kuwa hore iska daayo ragga hadda isagu uu u gabyeeyey ee xilligii dowladdii soomaaliya maadaama raggaa ka gabyey raggaas wixii la yidhi waayna ka jawaabin jawaabna u waayeen gabay ahaana araarta bisaaba ka dheerba waxa weyaan gabayga hadda u tiriyey muxuu leeyahay marka waa abwaan makayte oo ka hadlayay waxa anagu aanahay ee isagu hadda uu doonayo inuu sheego walaalkay wuxuu la hadlayeyna waxa weeyaan cali bamfis oo waxa weeyaan raggaa hadda uu tirinaya ka mid ahaa wuxuu yidhi marka halkaas marka gabaygu ka bilaabmayaa 26-kaas war gabaygu waa awow kaa galnaadari mud hadda mud galnaadari mudka galnaadariisug gabay baad bilowday kaa maxaad u dhamaystiri weyday de mid kalead wax ka soo maya maya tusaalaba soo tusaalan soo macnaha eeraan ina macnaha kelmaddaad soo qaadatay ina gabayga ku jirta malcadaynaya eeraan geel magacii baa layidhaa halbaa loo bixiy inaadeer markaan wadanay eeraan de waa isla kelmaddii nin arkaa ashaad maalintaan wadanay eeraan waxba kamaadna bedelin marka saas macnaha annaga wax mar horena loo yidhi baad adigu maanta u baahan tahay macnaha ayaa tidhaahdi haddaba aan gabayga dhamaysto wuxuu leeyahay war gabaygu waa awow iyo ab iyo oday kasoo gaadh sidiisaba ha ku daalin war gabaygu waa awow iyo ab iyo oday kasoo gaadh ninkii ila qalweyn moodayo waa umuur culus ilihii faafaneed buu ka helay aarkii duugsaday golku raaga uugaamiyo maxna ogsaday aniguna inshaartii ku helay inaan idhaahda onkod iyo hellaacba igu dhacay uro iyo roob ila webiyo soo wada fakaday ee galleymood ilaa qiyasa leeliya ma gala adba kurayeyn abwaan iyo ninkii shaaciri oo odhanba mooyaan waa waxaana maah lagu helin iibna lagu waa ha yeeshee waxaan aamusoon amugu ahaadaaba indhahayga waxaan duuba oon dib u ilkaadaaba arrin ugba waxaan fiiriyoon uurka celiyaaba onkod gabaygu feedhaha wuxuu iihda ka hayaaba sidii garsa leelaad waxaan inama diidaaba ilkihiiyo waxaan micyihii iriqa siiyaaba sidii aarlibax waxaan dibnaha kala ilaashaaba ardaagii naxwuhu ii fadhiyay waxaan ilaashaaba
ardaagi nacwuu ii fadhiya waxaan ilaaqaaba ogol diidan maansada waxaan ku agwareegaaba obaska iyo kulaylaha waxaan orod ku jeedhaaba ishaaradu siday tahay waxaan u cambaqaadaaba adkaysiga waxaan badiyo uun uruga reebaaba ururgiyo suguraa ee waramay xali halleylkii sidaas aawadeed gabaygana soo awaajilay ujeeddaday murtidu daaran tahay la arki doonaay aqoonyahan waxaa loo og yahay ubaxa daarood afagaaradii iyo hadday adhi jirtay heestay awr dabar la-aan dhacay libax aana waa u yahay ay weliba maansada hadduu nagu adkaagaayo war ay weliba maansada hadduu nagu adkaagaayo olol reemo waa inaan tirshaa uba kala jeex adin dheere iyo waa inaan bm istaadhaa olyatiimbadan maaganahay amarka la isiiyey abaartaan la raba waa inaan eber ka siiyaa argagixise waa inaan ku rida nimankii ii duur uluuf iyo uluuf iyo lag xaraf araarta suugaanta oo lala irkaga waa inaan anigu sheegaay taariikhdii laga soo askumay aadan iyo xaawo asaxaabihii diinta iyo odhan ogaasowdka ambiyaaladii iyo dhammaan awliyada oo dhan intii dhimatay iyo uumiyaha ee gawaxa jooga awow iyo adeer aabba iyo aniga ruuxayga abtirsiintu way soo ahayd abitinkeedii nimba meel buu kaga aadan yahay kuna arooraaya iidoorku waa ii dooriday inantu noo keentay awrkiraalihii soo gabyow erayadaad baantay reer aw absabo kuubadiyo ubaxa daarood ah ariiruu abow iyo hawiye eegagada buursi oromo iyo reer adari iyo ayka iyo cise af kastaba ha lagu kala hadlee idilka soomaali ummaddaa asiiliga ah ee adiga kaa fiican aflagaadadaad wadar ahaan ooda kaga qaaday anshaxumada soo tirisa iyo aana kala sheeg umuur aana filanaynin baad ku andacooteeni naci uurka kuu jiifay buu xaday afkaagii iidha kaa khasaartaad lahayd waa lagu odhan aqalada tindheertiyo haddaad ehelka diidayso idinkuo abaal nagu qabaa la arki doonaaye inaad akhasunaas tahay horaan kuwa aqoon jiray waa inan gumeed caadadii erayadaadii ku ogaaday oo waan arkaa alanba aagii adi iyo ayeydaaba waad edab daraydeen bal in aabaha iyo la gubo adiga ruuxaaga urushihii kacaanka iyo maxaa odegi kuu geeyey warma ubaxu kuu beeray baa ku anfici waayey ma ilaysku kuu geliyey baad ayar shidan weyday aslaaxiyo nabadii miyaad eeday tidhi maanta ambataya bal aan kuu fasira amanda aagi oo manaha jiilaladii lagugu aafeeyey abaartii ilaahay wax badan adhaxda kaa saaray ee adhiyo geel iyo lo-d iyo ubadkii kaa laysay dabadheer wey abaartii dabadheer ee adhiyo geel iyo lo-d iyo ubadkii kaa laysay idinkoo ashqaran oo biyooy na ag wareegaya inanbaabad naga siin jirteen awrka dhaanka ah abidkin abaal maba gashaan mana awoodaan nin abayso koriyaan wanaag dib uga aayeyne ammaankii hadduu kaaga daray adi lagu yeelay olol iyo dab waa inaad lugaha aada u gelisaay ergi iyo dhunkaan xoolahan iligta saarayne idinkuna abuurkaad sidaa uga ekaydeen casaaskiinii hore meel xun buu ka ildhabayaay afarleydii hirtaalay ee uu amarku kuu geeyey asal iyo nin farac kuu yaqaan uu og dhaladkaaga oo kuu abtirin baan ahay maqal odhaahdayda abasiiniyiin baa tihiin ehel xabuusheed ayaamuhuba kala soocan iyo aayadaha diin alamtara kuwii lagu akhriyey idinka weeyaan arday waliba sheekiisa waa la af yaqaanaa ilmuhuna wixii jira marbay dhabu inshaaraan marbay ununufaan oy gartaan uunkisu yahay ii duur afdhogor waa waxay kuu odoroseen astaamaha idin gaar ahi eebba idin saaray waa eber dhabada aan baryaba loo umaamadin waa ugaarsanaan aad miskaha ka ibtilowdeen iyo inanta baasid raguun la hordaysaan toban aabe iyo toban awow meesha iyo toban ayeeyaadba ammaan qura haddaad leedihiin ma odhan weyneen idinkaa asaageen ka hadhay oo ibliis galay addoonkii muqlaad inaad tihiin ma inkiraysaan sidaas aawadeed ani hadhow iguma oydaan amba taya bal aan kuu fasiro amanda aagi aga iyo hadee waa naxwaha udub dhexaadkood eminka iyo now dhaga hawda iyo shiida af soomaali gaba laguma qorin erayadiinii islaamnimada iyo diinta aan ku istareexayno ma ogolidin ee meel kalaad u indha taagtaane malaa'igaha ilaahay khalqaya amarka soo qaatay idinkoon arkayn maqalkii baad ku adyadaysen idgoorow rasuulkiina waad ku ambaririteen sala allahu caleyhi wasalaam allana waxaad u caydaan sidii uu addoon yahay sayid maxamed baa idiin ogaa ab iyo siraac gabay idin asiibaa jiroo odaya sheegeen idinkaa ajada mirta iyo uuska xoolaha wax intaa ka daran baa jiroon idin ogeysiin shanta qaaradood ee askuman gal iyo islaam addarayska meesha aad gashaan uunka falanqeeya addoonkii hubeer baa idin dhalay luga agaafowa ilayskiya haddii aanu nahay ubaxa daarood ah amiriye inaan boqoran nahay waad ogsoon tahay
alkoolaysta iyo hog meedan ee la isku soo urursay inaad aamusnaatiya haddii edab lagaa waayey waagoo iftiimaan gacmaha cidi ku awdayna uudkii ama tuuggii aad adigu sheegaysay ayay xidushaadoo dhammaan arrin ku hayaay automatic bay wada sitaan aalad xoog badan ayaan gaadhi maysaan hadday idin ataagaan inaadna uqubaysaan unbaan ka istaxyoonaa wallaydan aroor iyo habeen nala ahaateen ha yeeshee ninkii ku arxama ma ogolaataan waayadan asxaankii unbaad umal ka qaateen orgiyaho aba waalidii allanba duulay armi ciyaar dhaadheer adaa galay afkiisii adhaxdiya hadduu kaaga degay oofta feedha haddaad ee ataan sida riyaha kaa aqbali mahay ergadaad hadhow soo dirtaan kaa aqbali mahay araariya seedow ibixe kaa aqbali mahay abtiyaal miyaad waalateen kaa aqbali mahay war miyaynan inantii ku dhalin kaa aqbali mahay ooniyaha raad baan qabaa kaa aqbali mahay arqabiya xigaal baynu nahay kaa aqbali mahay ubatiya qayliyahayay kaa aqbali mahay adhigaan idiin qali ogaa kaa aqbali mahay odayadan idiin toobi jiray kaa aqbali mahay umul baan xamaal u ahaa kaa aqbali mahay ashahaada aydaan saxin kaa aqbali mahay eedaanka aydaan sugin kaa aqbali mahay sidii ayragiil oo kaliil awrka lagu qooqsh haddaad soo amaar goojisana kaa aqbali mahay aqalkiisa ruux gubahayo ololin reerkiisa waa waxaan la arag waan la maqal idinka mooyaan ummad aydun kala qaybisaan kaa aqbali mahay waa ul iyo dhul xeed kuwaad kala eryaysaane uur hooyo laba wadagalo oday walaaleeyey ilmaadeer inaad kala dishaan kaa aqbali mahay isticmaal jacaylkiinnu waa oday ka soo gaad iimaankiibaa idinka maqan edabtu saarayd inaad calankan soo iibisana kaa aqbali mahay soomaali aayaha dambiyo urursanaanteeda in gumaysta haysta iyo xornimo inuu ilaah siiyey isu imashaheeda dhaqsaad u arki doontaane shanta oday ilmaadeerku waa tiir awood badan soomaalida inteedaa kaliya aniga daarooda uun kala irdhaysnaynba waa mahad ilaahay qarannimada reerkaa inkiray ee irdaha jeexay waa ay dharaarciyey waxay ku andacoodeen ilaalshimaha guud ee cadaawaha layska eegayo alool iyo difaac dhinac kastaba waanu ka ahaan iidur inaad kala dishaan kaa aqbali mahay tan ebiyeetu kale aan ka guro ooda dhamaceed ambaqaad labaad aan ku daro erayadaydii aan istaadha miinooyinkii asanaan jiray ha ogaanta maansada wax soo oodni ma ahayn onkad iyo sidii roob hilac hayga ogsaday afkudhogoradiibaa kibriya hayga ooyeen afar saniya dheeraad ilmada hayska duugeen alwaaxiya sidii loxyo jabay eber ha qaadeen olol reema waan tirinayaa uba kala jeex aqli iyo aqoon xumo darteed inamadii heesay ee or iyo jiig lama filaan unka maqashiyey misna shoobarayn kala galow laydinku ogaayey eryaydi dagaalkii ka dhacay adari guudkeeda abdayahay adduun laga gudbaad idinku joogteen eltelerigi iyo b m kii laysku aman dhaashay afanterigi iyo kaarihii laysku udun duushay miiggii ordaayiyo hubkii uro ololaayey ebiyanyaalahaayey markii laysku araraantay aslaaxii goday maalintii uumigu isgaadhay aarmiga iyo markii laysku riday ololka baaruudda injirleyda xabashida markaan adhaxda naafaynay ayaaliya markii aan girmada urta kala goynay markuu aynagin weerarkii ridaya aakeed alaabtii guryaha taalebaad idinku boobteen bal inaydaan caaqibaba lahayn oo laydinka ileeyey meydkii uraayiya baktigii urta lagu dhaafay waxaa joogay idoorka iyo ayda oo qura isticmaal jacaylkiinnu waa isticmaarkii aan laynay ee eberka loo qaaday ilmaadeeradiin oo la jaray baadu aragteen awrkiraala gaal baa tihiin abitinkiinnii urida haweenkana anfaco wasla ulataan idoor ibliiska iyo kufrigu waa ilmaadeer sidaas awoodeed narta waa isku arki doontaan tanabiyeetu kalaan ka guroodda dhamiceed ambaqaad labaad aan ku daro erayadaydii aan istaadha miinooyinkii asanaan jiray ha ugaanta maansada wax soo oodni ma ahayn onkoodiya sidii roob ilaac hayga ogsaday afkudhogoradii baa kibriya hayga ooyeen afar saniya dheeraad ilmada hayska duugeen eber ha qaadeen olol reema waan tirinayaa uba kala jeex aqli nima lahayn oo calow oodan baa tahay uu aada iyo qayladaad uunka maqashiisay utuntaad xasuusina tolkay soo isu ileeyo aqbal maha ducadaad ilaah aad ka baridaaye daarood allow madhi intaad ku andacoonayso naaraa afuuf yaho intaad laba aflaynayso awal carab umurta ku dhigay taana ma ilowday agagaarka laanqaynta saad ugu unuun beeshay aasli-ida meydkii badnaa taana ma ilowday afyare iyo samanoo qudhaad ka anfariirteene aroortaad ballaar kugu galeen taana ma ilowday sacad muuse waa kii irkigay ee la oofsaday ururweynta meeshii la dhigay taana ma ilowday asaraarbaqaha waa kii aad cobala aadeen ummadaydu soo magan gasheen taana ma ilowday nfd irdaha koonfureed agaga u jeeda isha mudug ardaayada nugaal ubaxa buu hoodle awaariya ilaa iyo hawaas adari guudkeeda alla mahadli intaas buu abkay aniga yaalaay daad aada u gubanayso
afrikada barkeed inaanu nahay waad ogsoon tahay. Afarta koona nimanka xigo ee dalka badiya aqoon gaabni baa ka hadlinay ma adeedaysiin awooddaad ku dhici gelayaga eganka taaqaya atoriyo libaaxyada qafkaad ugu hufoonayso walaali yaa harun sigeen aanin lahayn adac jabgiini abciin ebiye uba jeex maansadii aydinka ahayd soo uruursha gabaygii ahaa oday ka sheekay awalkiiyo anoo aakhirkii idin ogeysiiyey aqoontayda aan kugu daray ereyo sooyaale adduunyadan markii la khalqay ilaa aadan iyo xaawo in idoor wax soo maamula may ahaan jirin ma istaahishaan dowladnimo laydin aamine awal hore raggii idin xukmay baa idiin tarin eh amar qaata oo yaan mar kale ee lasoo kicinin afkiina ka adkaada waad edab daraydeen adkaata halkaas soo dhigay makayd ilaa ku naxariis mudgal waaye mudgal laba erey baan odhanayaa goobaalow kuu keenayanaar laba kelmad dhan mid waa su-aal aan idinkii weydiinayo midna waxa weeye gabayada moosoo noqonaya imika wax badan ma fahmay ma laba reer laba jifi baa isu hoos fadhidaan oo garxad sii ogaadeena mise qof waliba gabaygu doonu soo qaadanayaa galeynaha ku socdo daarahood oo dhan ma duushanaha ku socday saaqoo dhan waa su-aaltaasi tusaalaha aan soo qaadanaya waxa weye hadda ma duushaa gabaygu tobigeygii horaan naadan haddaanu su-aashaa ku horay tobigeygii horaan ku socdaa isagaa inaadan waxa weeye gabayadii waxa weye magaraansiyaad bara taageen isaaq waxa weye dowladdii soomaaliya waxa weye daaroodnimo waxa weye garabka u saaray isaaqna ku maagaya ama ku aflagaadeynayay hadisaaqoo dhan naadan isagu ku socdo dee daarood way ka degaysaa marka caadi waxweye waan arkayay imika su-aasha sababta u keenay waxaweye reero badan oo ku socdaan hadda arkayay laakiin markii hore dee laba reero ood wadaago gabayo iyagu leeyihiin ku baaniya baan idii arkay okay baashu way ballaadhatay hadda meel laga soo noqdaa ma jirto hal mid baa idii furan in qof waliba gabayga kale qof waliba qofka kale gabayga uu mariya inuu sharaxaad ama xoogaa yaroo maaragtay ii sheeg faalla ama reactiona ama sharaxaada ama falanqaa uu ka bixiyo waa caadi gabaygiisina toos u galo